xabaashu waa gurigii ugu horeeyey ee aakhira xaggeeda marka loo kacayo, yacni daari dunya camalka la shaqaysanayay waa laga tegey. Xabaashu buu yidhi waa gurigii ugu horeeya aakhiro, ninkii xabaasha ku badbaadaana wixii ka dambeeya way ka sii fudud yihiin xabaasha, se qofkii badbaadi waayaa famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii kaaga sii dambeeyana way kaaga sii darayiin. Waxaan kaloo maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh wax ka fool xun oo ka dhib badan xabaal maan arag nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam. xabaasha wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ee ilaahay uu xabaasha ugu nimceeyaana ee la tusiyo goobtuu jannada ka gelayay iyo naartii uu ka badbaadayna, wuxuu dhahaa rabbi cajil qiyaama saaca, ilaahayow dadaji qiyaamaha ama saacadda dhicisteeda ilaahu soo dadaji si uu reerkiisi iyo ehelkiisi iyo jannadiisi uu helo. qofka kaafirka ama xumina wuxuu dhahaa isagoo lagu cadaabayo xabaasha ayuu haddana wuxuu leeyahay rabbi laa tuqim isaaca, ilaahayow saacadda ha kicinin, yacni aan qiyaamuhu dhicin, waayo wuxuu ogyahay waxa ka dambeeya inay kaga sii dhib badan yihiin. qabrigu waa meel madow, siduu nebi maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeyn ku yaalla, haweenay ka mid ah haweenkii muslimiintae hore oo saxaabiyada oo masaajidkii nebiga fiiqi jirtay ama xaaqi jirtay hagaajin jirtay masaajidka ayaa geeriyootay goor habeena, dabeetana saxaabadii waxay necbaysteen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeennimo toosiyaan, sidaa awgeed bay iyagu shaqadii iska qabteen. intii la kanfay oo la maydhay oo xabaashii loo qoday baa lasoo aasay. dabeetana markii waagii baryey buu nebigu waayay calayhi salaatu wasalaam islaantiiyo wuxuu yidhi meeday, waxay yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisiyo waa tihi intay habeen dhaweed geeriyootay waa annagii soo aasanay bay yidhaahdeen oo inaynu ku toosinna baanu nacnay. wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hallay tusiya xabaasheedii geeya, xabaasheedii baa la geeyey. markaasuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuxuu yidhi ina haadihi alqubuuru maliiatun dhulmatan calaa ahliha, xabaalaha kani mugdi ayaa ka buuxo, dadkooday ku madow yihiin. wa ina allaha caza wajalla munawiruhaa lahum bisalaati calayhim, ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu nuurinayaa salaadda aan ku tukaday buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. salaaddaasi aan ku tukaday baa ilaahay subxaana wa tacaala xabaasha ugu nuurinaya. ilaahay intu xabaashoodu nuurtahay naga yeelo. waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa xabaashu marka ugu horreysa qofka bini'aadamka la dhego inay kusoo kogto ilaa iyo damma, yacnii qabashay qabataa, culimmadu ay ku tilmaamaan in feedhihiisu ay isweydaaranayaan. waana ka nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugana ay tilmaamayso inaan weliba cidhiidhigaa cidina ka nabadgelaynin, xataa uu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam ina lilqabri daqta low kaana axadu naajiyan minha naja sacd ibnu mucaad. wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xabaashu waxay leedahay qabasho ama cidhiidhi ama dhuujin bay leedahay, qofka ay dhuujinayso oo aan cidina ka badbaadin hadday cidi ka badbaadaysa buu nebigu yidhi sacd ibnu mucaad baa ka badbaadi lahaa. sacd waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaal galay ansaar ka tirsanaa, ee dabeetana dagaalkii khandaqa ee ku geeriyooday nabarkii ka soo gaadhay, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam geeridii sacad carshu raxmaan baa gilgishay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. carshu raxmaan waa akbar makhluuq, waxa alla uumay wixii ugu weynaa, yacni waxay ku tilmaamaysaa insaanku markuu ilaahay ka cabsado siduu u qiimihiisu u korreeyo ee u weyn yahay, markuu ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan waayana sida qiimihiisu u liito. hadday cidi ka badbaadaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sacad baa ka badbaadi lahaa. waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ilmo yara aasay buu wuxuu yidhi low aflata axadun min damati alqabr lanaja hada asabiy, hadday cidi uun ka badbaadi lahayd cadaabta dhuujinteeda iyo qabriga dhuujintiisa ama cadaadiskiisa hadday cidi ka badbaadi lahayd ilmahan yar baa ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. xabaashu waxay ka mid tahay dhulka la ysku itixaamo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay waxay tilmaamaysaa marka uu qofka la dhigo xabaasha ee laga dareero
inay laba malag u yimaadaan, laba malag oo aragtidooda ay aragti adag tahay, aragti baqa gelinaysa, hadalkoodu yahay nahar iyo dagaal oo intay soo fadhiisiyaan. Axaadiista qaarkoodna ay ku tilmaamayaan inay laba madmadow oo buluuya aswadaani azraqaan bu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan munkar iyo nakiir in la yidhaahdo. labadaas malag intay soo fadhiisiyaan qofka inay odhan doonaan, man rabbuk, maa diinuk, man nabiyuk, war yaa kuu rabbiya, diintaaduse maxay ahayd, nebigaase waa kuma. qofkii alla sugaya subxaanahu watacaala markaas allahayna sugaya wuxuu odhan doonaa rabbigay waa alle subxaanahu watacaala, diintayna waa islaam, nebi muxammedna calayhi salaatu wasalaam waa nebigii rasuulkaan rumaysnaa. qofkii munaafiq iyo gaalina inuu waxba garan waayi doono oo ay markaasi habaari doonaan, waana sababta ay ku fasiraan culimmadu aayadda qur-aan ee ilaahay leeyahay, yuhabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli aaabiti fi lxayaati اdunya, ilaahay subxaanahu watacaala qofka mu'minka ah wuxuu ku sugayaa alqowli aaabit fi lxayaati اdunya wa fi lakhira, aakhira iyo adduunba. yacni waxay culammadu ku tafsiiraan inay tahay marka xabaasha la dhigo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala baqa gelin kari maayaan malaa'igta tan ad adag ee wax dagaalayaaye, waxa ay ku hadlayaan ilaahay baa ku sugaya weedhii sax ahayd oo inuu garto in rabbina alle u yahay, islaamkuna diintiisii tahay, nebi muxammedna rasuulku rumaysnaa inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. markaasaa samada laga dhawaaqaya, la odhanayaa an sadaqa cabdi, run buu sheegay addoonkaygii. kii kale ee gaalkaana, haa haa laa adri, ilaa ay ka yidhaahdaan malaa'igtu laa darayta walaa talowt, waxba garan maayo buu odhan doonaa. waa yacni waxba wuu garan waayi doonaa. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu cadaabka inaga dhowro oo qabriga kuwa sugma alle subxaanahu watacaala inuu inaga yeelo. waana wakhti aan siiba durugsanayn marka qofka la itixaamaya. wuxuu nebigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam dadka ka dhaqaaqay kabahooda sanqadhooda inuu maqlayo, jaqafjaqafta dadka ka dareeray inuu maqlayaba markay malaa'igta tani u imanaysa su'aalaha kale weydiinayso. waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood ay tilmaamayaan waagii hore inaanu xabaasha imtixaankeeda hore loogu soo waxyoon, laakiin markii dambe loo soo waxyooday. markaan ku soo koobo axaadiista dhowra ku soo aroortay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in la fitnaynayo dadka oo la imtixaamayo oo xabaasha lagu itixaamayo. qofka mu'minka waa la itixaamayaa, qofka kaafirkaana waa la itixaamayaa, sida axaadiista daahirkooda ka muuqata. aqwaasha kale ee culimmada qaar laga sheegsheegana waxba u bambixi mayno, bal eh wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xataa ilmaha yar, allahuma qihi cadaaba alqabr wa fitnata alqabr, inaan yar isagoo aas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaynayay, ilaahu kan yar cadaabka qabr, xabaasha cadaabkeeda ka badbaadi, imtixaankeedana ilaahu ka badbaadi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. ahlusunna waaljamaaca waxay qabaan cadaabka iyo jannaduba inay ka bilaabmaan xabaasha gudaheeda. xabaashu inay noqon karto rawda min riyaadi aljanna aw xufra min xufari naar, inay xabaashu tahay rawda, rawdada waxaa la yidhaahdaa meesha waasica ah ee biyaha leh, ee baadka leh, cagaaran, ee quruxda badan leh, naftu aragtideeda iyo fadhigeeda iyo wax walba ay ku raaxaysato, taasaa rawda la yidhaha fi lugha alcarabiya. wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xabaashu ama waa rawda, waa meel lagu nimcaysto, ama waa maxay, waa godgododka naareed ka mid a. weedhaasi axaadiis badan oo tilmaamaysa ayaa jirta. nebiga calayhi salaatu wasalaamna mutawaatir, yacni axaadiistu waxay uga sugantahay siday qur-aanka u sugantoo kale, wada sheegaya xabaashu inay cadaabna leedahay, janno iyo nicmana inay leedahay. noloshaada meeshaad doonto markaynu xabaasha leenahay, uma amaatahu faaqbarahu, oo dhan baynu ujeednaa, waxaynu ujeednaa waa iskaga mid
in xabaal rasmiya lagu geliyo iyo in badda ku liqdo iyo in bahal ku cuna waa iskaga mid. Ilaahay kama baxsan karaysid subxaana wa tacaala, meel kastoo aad tagto, meel kastoo aad tagtana inta badan naciimkani intiisa badan culimmada qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay naciim ruuxiya wuu badan yahay, laakiin mahma yakun ilaahay wuxuu awoodaa meel kasta aad joogto inuu ku nimcayn karo, wuxuu kaloo awoodaa inuu ku cadaabi karo. walidaalik umuurtan markaynu ka warramayno xabaasha ku saabsan oo dhan, masaa'ilka caqliyaadka waa la ilaabaa. waxaan uga jeedaa xabaashu waa wax qayba, waa wax qarsoon oo maqan. mar hadday wax maqan tahay, qur-aan iyo xadiis waxyun baa la dhegaystaa. ilaahay wixii uu ka sheegay ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo sheegoo qudhaa la dhegaystaa. wax kale oo aad dhegaysan kartaa ama caqligu talo kale uu ku leeyahay ma jirto. mar haddaad rumaysantayna ina allaha calaa kulli shayin qadiir, albaabadaasi say u dhacday iyo waxaasoo dhamma way soo xidhmeen. rabbu samaawaati waalard ayaa rasuulkiisii arrimaha ka soo faray. sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badani waxay kaga sugan tahay xabaasha in laysku cadaabayo. qur-aanka nusuusta la deliishada waxaa ka mid ah imaam albukhaari saddex aayadood buu tarjamo kitaabka janaa'ista ah cadaab alqabriga, wuxuu saddex aayadood ayuu ku soo aroorinayaa, laakiin laba aayadood tafaasiir badan baaba la saaraa. aayadda sariixi waxay tahay waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fircawn iyo dadkiisii waxaa haleelay suu'ul cadaab, cadaab kulul oo ilaahay baa qarqiyo, waa la halaagay. waxaa kaloo ilaahay yidhi annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, cadaabka loo bandhigayaa loo cardinayaa gelinkii hore iyo gelinka dambaba, oo waa xaggee, waa intuu xabaasha ku jiro. wa yowma taquumu asaaca, marka ay qiyaamuhu dhacana waxaa la odhan doonaa adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, fircawn iyo kooxdiisa cadaabka ugu kulul geeya. yacni annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, mufasiriinta iyo culammadu waxay ku tilmaamayaan inay tahay cadaabulqabriga. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo. waxa kale oo xujaj badan oo sugana ay tilmaamayaan waa xaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay ee ka mid tahay in dadka badh cadaabka uu ugu yimaado xabaasha gudaheedoo lagu cadaabo. saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, caaisha waxay tidhi xadiidka bukhaari, waxay soo gashay islaan yahuudiyada, dabeetana cadaabkay ka warantay, dabeetana waxay tidhi acaadaka allahu min cadaabi alqabri bay caaisha ku tidhi, ilaahay cadaabka naareed ha kaa ilaaliyo. caaisha markaa waxay tidhi fasa'alat caaisha alrasuula sala allahu alayh wasalam can cadaabi alqabr, oo dadka miyaa xabaasha lagu cadaabaa bay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyo. qaala nacam, waa lagu cadaabaya buu nabigu yidhi, cadaabulqabri baa jira. dabeetana caaisha waxay leedahay maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan maqli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad kasta uu tukanayo ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. riwaayo kaleo bukhaariyina waxay sheegaysaa cadaabulqabri xaqun, xabaasha in laysku cadaaba waa mas'alo dhaba. idan nusuus badan oo saxeexeynka iyo keyrkeedba ku soo aroortay ayaa wada tilmaamaysa mas'alada tan. xadiid ka mida waa ka asmaa bintu abi bakar ay tilmaamayso xadiidka bukhaari ku yaalla, nebiga calayhi salaatu wasalaam istaagay isagoo dadka u khudbadaynaya, dabeetana wuxuu ka warramay fitnat alqabri alatii yuftatanu fiiha almar, imtixaanka xabaasha laysku itixaamayo. markuu ka warramay baa dadkii buuqeen, waa la wada naxay oo waa la qayliyey. markaasaan waxba maqli waayey bay leedahay. dabeetana markay qayladii degtay oo aan hadalkii nebiga fahmi kari waayey ayaan saxaabi xaggaasi ka joogaan waxaan ku idhi, bay tidhi ay baaraka allahu lak maada qaala rasuulullahi sala allahu alayh wasalam aakhiru qowli, waar markii ugu dambaysay allah ku barakeeyey wixii uu nebigu yidhi ii sheeg baan ku idhi, bay tidhi waadhi ugu dambaysay uu nebigu lahaa. dabeetana wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi qad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuuri qariiban min fitnati dajaal, xabaasha waa laydinku itixaami doonaa
سيدي دجال فتنة دي سيوكا يا ليديني تحامدونا حباش مركا عذابك كرد عيا أحاديث تقاركوت صحيحة قصة أررتي وحابيت الماميا نبي محمد عليه الصلاة والسلام إنو مقلي أو ضد صامر نبي عليه الصلاة والسلام حديث كإمام مسلم وصاصاري حبالو صاد المري تبتنا يسوق حباله الدلمرية حائط بن النجار أكتيدا قل ذا بيرتو دين عيدا يضاء أو بقلو لها فوشي هي وأن الله صع النبي لي صحابي قال لي زيد بن ثابت أيام مرقرة ضدي نافكي وفوشنا دبتنا النبي جاي فيدي قاعدي بقى ماشي نبي لشان لح أفر مالها يعني نور حبالوت بكويا لي بغشيو نبي وفوشنا بعد ضدي ونبي قبتوري قاعدي عليه الصلاة والسلام مركز سوح النبي يقول من يعرف أصحاب هذه الأقبر وريا قرانا يحبالها كان عيدة كجرتا نمبا وحويدا أنيقا إلهي رسول كسيو مركز سوح النبي يقول فمتى مات هؤلاء قور ميدين تنكوا كاني ماتوا في الإشراك بكوري إله هو أقوى قال لما كور دنتي النبي يقول عليه الصلاة والسلام نبا الله أقوى قال لما كور دنتي فقال إن هذه الأمة تبتلى في قبورها ومضى تنبو نبو كود عليه الصلاة والسلام حباشنا يكون شرطان لغو اتحامي بلايا كسعطة فلولا أن لا تدافنوا لدعوت الله أن يسمعكم من عذاب القبر الذي أسمع منه هدي أنا انكق عبسق بنبو نبو كود عليه الصلاة والسلام إن إذا اسبح بالي واين إلهي بان دين بري لها وحان مغلي إنه إذا مغشي بنبو عليه الصلاة والسلام يعني دات كان العذاب يأيه وحكي يريه إيه دفتها يستقوان حباشة كتيرة هدانا كبقى يبن نبي قليه هدو إنا حبالها بكبقى تانو دات كبقى آسي ويدان هدانا انتهاك عبس قبن إلهي وحان كبري لها إنو إذن مقشي يبليه نبي عليه الصلاة والسلام وحبالها إنو مالو والبدو المرو ودول كله وعالم كله كنول ووحل عذابية وحل جنين يباله نبي عليه الصلاة والسلام حديث كله وحوكت المامية وبخاري مسلم بورين ايان ابن عباس وكله لبا حبالات بو نبي صامري مركزو حدي انهما ليعذبان لبدا تنوال عذاب يا ابو نبي قولي وما يعذبان في كبير وحوين لغ عذاب ماي يعني نبي حشيغي عليه الصلاة والسلام انتو حبال صد المري ايو حكول ورياره لبدا هلكا كتيره والعذاب يا ابو نبي عليه الصلاة والسلام إذن نبي عليه الصلاة والسلام ومغل شري إسلام أركاسي حيوانك غير الثقلين نبي حلي عليه الصلاة والسلام شكي ينسي وحانا هنا ومقلان مرارك قاركودنا علماء بضان باوحي سوغيسا وابن تيمية غير كيبا كمديهين تد بضان علماء وثقاد الله يقارنا انتي حبالة صورد حمرين أما إني وح بضان كم مقلين دات كاسي ميشا لغو عذابيه هاتا تنى وحابة جرى كوو ما انتا علماء دبراي سوغيان وسمع عدبينتي اللي قليي قار لعذاب يلا شاغي سكستها النقطه الهي رسولك سمردوك ورمي سمع عدي وحكى لطان الله مباهنا النبي محمد عليه الصلاة والسلام بشيغي قارنا والله جنيني جنة اي عذابك كالصعودة وحو النبي وقلت المامي حديثك صحيح ينادي مناد في السماء مد واقع عرك كرد واقعية وأرانا يقفكي مؤمنك هي جوابتي سصح نقطي أن صدق عبدي فافرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة مركز سؤاله لو يديكو قوليستو أيا لأرانا يكن جنة فرشانو قصوقا وغدقا وردر جنة حدا والباب جنة فرا دبتنا أدك في عنب أسو قليا قبر جيس الله واسعين ايا نن آدق روح بضن باو إيمان ايا ونر في عنسي تو أدك ونكسن مركا سوحو كورانا يا أبشر بالذي يسرك كب شاريسو كي أتكو فرح لهيت كب شاريسو إلهي الرالي هنشيهيس إيا الجنة إيا النمعوين كب شاريسو هذا يومك الذي كنت تو كانوا مالنتي لغوية وهيبو كورانا يا مركز سوحو كورانا يا
qofkii muslimkii xabaasha ku jiray waraleha kuu shaaraya adigu kumaadahay, dabeetana wuxuu wejigaagu weji qof khayr qab u eegiya kumaadahay, dabeetana wuxuu odhanayaa ana camaluka saalix, anigu waxaan ahay camalkii suubanaa, salaadaadi iyo soonkaagi iyo sadaqaadkaagi iyo khayrkii aad dunida ku samaynaysay kii baan ahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inaan kuu bushaareeya ii idmay. Dabeetana albaab janneed baa loo furaa. Kuwa kalena nebigu wuxuu dhi calayhi salaatu wasalaam, isla markaa kan laftiisa albaab naareed baa la tusaa, waxaa la dhahaa meeshaas inagu godkii naareed ee alla kaa badbaadiyey. Yacni jannadu waxay sii macaanaanaysaa markaad aragto dadka kale meesha uu ku jiray iyo say u fool xun tahay, dabeetana waxaa la dhahdaa meeshaasina waa meeshii alla uu kaa badbaadiyey, ehel janneed baad leedahay. markaasuu baryo bilaaba uu leeyahay ilaahu qiyaamaha hore u kici oo imika qiyaamuhu ha dhaco, ilan wuxuu arkay janno iyo meel lagu nimcaysan yahay. Kan cagsigiisana nebigu calayhi salaatu wasalaam intan cagsigeedu ka tilmaamaya in markuu waxba garan waayo loo yidhaahdo naarta u soo gogla, albaab naareedna u fura, intii kan lagu yidhi in leeg nin fool xun oo arag xun oo marya xunoo ur xun baa u iman doona oo dabeetana naarta ugu bushaarayn doona, kadibna wuxuu odhan doonaa waxaan ahay anaa camaluka alkhabiith, camalkaagii xumaa ayaan ahay buu odhan doonaa. Isna naartana waa loo furaya, waa tan booskaagii naareed baa la leeyahay, jannadu waayena weliba waa la tusayaa baa la tilmaamaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa marka kan sabarada naaraa lala dhacaya, dabeetana mar kasta oo lagu dhufta waa lagu baabi'inaya ilaa ciidda la mid noqdo, haddana waa la amaamudayaa, sidaasaa loogu wadayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaylada ka yeedhaysana buu nebigu yidhi cid wal oo kaleba way maqashaa, saqalaynka mooyaane, jin iyo insiga mooyaane, cid kastaaba way maqashaa. isagoo sidaa u cadaaban ayuu ila naartii daaqad ka arkaye, haddana wuxuu ku ducaysanayay in ilaahay intan cadaabkiisa ka dhigo aanu tii kale usii kicin. rabbi laa tuqim isaaca buu markaa leeyahay, ilaahay waan cadaab qiyaamo aanu dhicin ee halka kan aan joogo inahaasu ku ducaysan doona. axaadiis badan badan baa ku soo aroortay oo sheegaysa janno iyo naarba in xabaasha gudaheedu ay leedahay, weliba axaadiista qaar baa soo aroortay sheegaysa inay weliba daa'im tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo idaa maata curida calayhi maqcadahu bilghadaati waalcashiy, gelin hore iyo gelin dambaba in loo soo bandhigayo, ka ahlu jannaana in loo soo bandhigayo, ka ahlu naarkana in loo soo bandhigayo. axaadiistaasoo dhammi waxa ay tilmaamaysa aynu ku soo koobayna masaladaasi ku saabsan inuu xabaash ama janno ay tahay ama ay cadaab tahay. muslimiintuna waxay masaa'ilka aan muranka badani ku jirin ka mid ah cadaabulqabrigaas inuu jiro oo mu'min iyo gaal iyo cid walba in ay ama cadaabulqabri mari doonto ama naciimka janneed ay mari doonto. waxaan rabaa inaan erayo kooban nidhaahno maxaa cadaabkan keenay in laysku cadaabo. si duuduuba ghaflada qofka bini aadamka ku dhacda iyo mooganida aakhire la ilaabay, ilowshiya aakhire iska daaya iyadoo kii dhintay tuurta lagu sido xabaasha lagu sii wada dadkasa dad qoslaya oo sheekaynaya oo buuqaya, mid dhintayna xabaal bay ku wadaan oo imka naftu ka baxdo la sidana waa la sii wadaa, ghaflada ugu badan. laakiin haddaynu axaadiista wax ka tiltilmaamno waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka aan kaadida iska bi'in xabaashaa lagu cadaabaa. kaadidu waa najaasu, najaasaadkana qofka mu'minkaa waxaa la faray inuu iska daahir yeelo, iska nadiifiyo. qofka najaasada iska nadiifin waaya ee intuu kaajo uun iska sara kaca ama isku dulduuliya wuxuu ka mid yahay aakhira kuwa xabaasha lagu sii cadaabo. waxaa kaloo la mid ah kuwa diradiraala ah, namiiminimada kuwa wada. nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkeennu inta yar ka tilmaamnay saxiixeynka ku yaalay waa kii yidhi tu laba xabaalood soo dulmaray labadan waa la cadaabayaa,
وحوين لقوا عذاب ما يبنى بقوله يعني وحوين وحوك كذا وحي يسكدين كريان هي لقوا عذاب يا. ثم قال بلى وين تي مرة ده عذابك وقلن ده متكذبون بقولي درا درال وها درا درال أني مدة كلا ده سعودي ككلا نبو نبقي عليه الصلاة والسلام كاد دانو سكتري شرين مركز نبقي انتو جيد يرلان سوق عدو كلا شاحي أيو كركو دا كتاقي ويري إلهي انو كغا خفيفي أبا الله أركا حديث كان وحي انو شيغي يا مركاسي انو كمي تهي وحي أبا هلوغو قالو نار نار تاكو تالا قبرك وحا لغو قلين كمتاي نبينا عليه الصلاة والسلام إن بضم بضم بإلهي كبريه سبحانه وتعالى إن قوى عذابك ألا كبد بادية والنغضة وأنا كحديثك قلت المامية تنزه من البول فإن عامة عذاب القبر منه وارك هذا السكيل علي إنت وغب ضن له وحي كمتاي حباشة وحيابا وغب ضن لسكو عذابا مسألة داس كمتاي حيابا عذابك كان ليسكو عذاب حباشة وحاكمدة حولها الددك كدحي اللحظة سيبا حولها المجاهدين تغنيمة إيسو هلان إيادون قسم لغردين قفكو اسكا قاتي غلول كالله يقان نبو عليه الصلاة والسلام ويل شقالة بلوسو هديي دبو مدعم لورن شري دبتنا فبينما مدعم يحط رحلا لرسول الله إذا أصابه سهمنا سيقول النبي قرر رأي أدتشيني أن ربك نفك أصار أيا قمون لصوغر ميلو كي من لقرنين وقمون كيف أقول دعي لاب دبتنا ورد انت دات كيف أمرك وحيدا دين هنيئا له الجنة كان هذا نبغى دينه أنك كان كانوا قليه نبي محمد إنك وشقينا إيه هل كان نفطك قب حدا قعانك قدرني دي شيء كان نبغى دينه مركز نبغو حري كلا والذي نفسي بيده ما شرته نبغوري إلها نفطيد وقعنتي سكوت شرتان كدارته شملادي شملاد هو مرير مرادي يريد أو خيبر مغانم تأدي كقاطي يدو أن قسم لغر ردنا مسلم كالله قيبين تي او نار با امك كهل عمي سيبو نبغولي لا تشتعل عليه نار علماء دو حيدا دان حالا مسلمين تي ودلين وحلق قاتمها قارهان قواسي مجاهدين تسيليين مركي ويردا صحابة دي مغلين با مد سون كان يرى كابتا لغو حركة انا مد قربك وحي يرو انا والمعنى بلا هينو دي ملها وحي حوله اي كاقات قاتينا ايا النبي الله اسكوا ذاك يا الله صوته رول يدي إلهي رسولك سيو هذا تاني قد كناريد يدو نقول له لنيسو واتاني نقا قبابا يكوي ده النبي عليه الصلاة والسلام حديث لابد نكركر الله يده ويسنى نبي شقاوه هاي يي واكا يسنى قيريو دي ايو نبي قولي نار تو قلي اي ده دين محاجرة بارا بوكو يدو واهي صواب بارينا وحالها لي عباءة قد غلها حديث كان سنة بخارة ورنا يكهرنا سحين كيال إن مرة ير السنة أو توج قاطي وحيابها عذاب كله قاله عذاب كعذاب القبر كان كورم يا وحكم إذا بنت وحكم إذا القرآن كله قد إهراده وحكم إذا الزنا ده وحكم إذا الربا ده حديث كبخاري كيال لسه مرة ابن جندب النبي كوري عليه الصلاة والسلام كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا صلى صلاة أقبل علينا بوجهه نبي قمرك تكذب ويري انتو نقول سوى جيستو أيو حورن شري ورحلة يا رياركي كي نبي قمرك صحابة ديسي صلاة الصبح مركة لتكذب كدب انتو سوى جيستو حورن شري حلا يا وح رياركي كي هذا يعد رياركي كي ترتو وفصل شري مركة ريادو نوحي كمتة وحيابا أم بنانين ام بيان لغا شاكو هذا وحبا أرك هذا ترى هذا وحبا أرك ذنوب تكبائر تأوى وين بكمت سد الأدد بين لك الشيء جماعة رياض ونواقب سنتا قيبنا ووحي من نبو كت المام جزء من النبو وين يتاي وحقه وإله سبحانه وتعالى كوش يا غي قيبنا وحلا يدوا الشيطان با كو كود وخيي قيبنا وحي علماء إلى واس كنا نباد غث أحلامه ما أنت يسوق واحد قصي أركتي يوحي مسك حلاه دك فكرتي يوحي مبا عشلة الدبل لو سر رغي صدح دقيبات بويل هذا صبح بمركا مالي بنا ويدي يبوي دواريا ريا أركي ما أنت مركا ساعي لي بهد لي ويد
markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaba xalayto aana arkay buu nabigu yidhi. Xalayto waa lay kaxeeyey buu nabigu yidhi, waa lay dheelmiyey, ilaa iyo ardi almuqadasa ayaa lay geeyey. Dabeetana nin fadhiya iyo nin taagan oo kaluub, kaluubku waa bahashan qabatada tan ama kalluuna lagu qabto ama hilibka hala sudho ama bahashan saa u soo fiiqane loo u godan, kaasba kaluubka la yidhaahdaa. Birtaasi ayaa qawlalka laga sudhayay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana waa la jiiday ilaa xagga dambe laga geeyo, qawlalka kalena waa laga sudhayo xagga kale la geynayay. Markaasaan idhi buu yidhi, warkani waa kuma, dabeetana waa lay kaxeeyey. Inawadii baa la yidhi, ina dhaqaaji. Haddana mid kalaanu u nimi buu yidhi, oo dhabarka u jiifa, oo mid kale dhagax la dul taagan iyo madaxa ku bashaaqinayo, oo markuu madaxu burburaba haddana intuu dib usoo kaco dhagax kale uu ku dhufanayo. Markaasaan idhi weerakani muxuu ahaa, inawadii baa laygu yidhi, waa lay dhaqaajiyey buu yidhi. Haddana waxaanu idhi buu yidhi, meel god yar leh, dalool yar leh, oo af yaroo dhuuban leh oo daloolkun ka muuqanayo, hoostana gun weynoo moofo oo kale ka ah. Xagga hoose waa moofadan, moofada waxaan u jeedaa tanuurka, yacni afreerugoygana moofa la yidhahdaa, afreer koonfurkana maxaa la yidhahdaa tanuur, tinaar, af carabigana tanuur baa la yidhahdaa. Waa godkaasi dabka lagu shido, hoosta ka holcamaya ayaan u imi buu yidhi, oo iyana dad lagu cadaabayo oo xagga sare ay isku soo cadaadinayaan, oo dabeetana hoos loogu celinayo meesha marka dabku uu yaro khamiiraba dib loo ololinayo. Dabeetana waa lay waday buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Webi baan imi buu yidhi, dhiiga oo nin dhex taagan yahay, ninna dacalka soki ka taagan yahay, markuu kaasi isdhaa ka soo dhaqaaqba dhagax uu ku kicinayo uu dib ugu ridaya buu yidhi. Kana muxuu ahaa baan idho, haddana waa lay dhaafiyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaan imi buu yidhi, rawda khadra fiiha shajara cadiima, meel qurux badan oo beer oo rawdo ah oo qurux badan oo geed weyni ku taallo, oo geedka guntiisa nin oday fadhiyo caruur badan ina la fadhido, war waa kuma baan idho, inawadi baa la yidhi buu yidhi. Geedkii baanu gallay buu nabigu yidhi, ayaanu korray. Dabeetana daar unbaaba lay tusay buu yidhi, meesha ku taalla aada u qurux badan oo dhallinyaro iyo dumar iyo caruur iyo cid waliba joogta buu yidhi. Waa layga saaray, haddana daar kaloo aada u qurux badan baa lay geeyey. Xadiidkan dheeri wuxuu nabigu leeyay, markii habeenkii oo dhan saa lay dawaafinayay ayaa markii dambe lay sheegay, waxaa laygu yidhi buu yidhi, kii qawlalka birta laga sudhayey ee dib loogu jiidayey ilaa qiyaamahana sidaasaa loo wadayaa, waa fakadaabun yuxadisu bilkadba, waa beenaale beenta sheegi jiray. Dabeetana meeshan baa sidaa loogu sii cadaabayaa, saasuu ahaanaya. Kii madaxa dhagaxa lagala dhacayay ee kolba markuu amaamudmado dib, waa nin ilaahay qur-aanka baray oo dabeetana intuu iska seexday habeen iyo maalintoona aan ku camal falin. Waa wadaad kitaabkii tuuray weeyaan, wadaadkaa kitaabka tuurayna saasaa loo cadaabayaa ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo. Kii saddexaad buu nabigu yidhi, aad arkaysee godka yar ku soo jiray ee tinaarka moofada yar lagu dabka loogu shidayay, kuwaasina buu nabigu yidhi waa kuwii zinaysan jiray. Kii webiga dhiigga ah ku soo jiray dhagaxa lala dhacayay dib loogu ridayay, waa qolada intaraskiiyo ribada cunta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Odaygii weynaa ee geedka hoos fadhiya caruurtu la joogtay waa nebi ibraahim iyo intii uu dhalay buu nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii dabka shidayay waa khaasinkii baa la yidhi, waa maalik, waa naarta malagii wakiilka ka ahaaye hayay. Daartii koowaadee quruxda badnayd aad gashay waa muslimiintu daarta ay geli doonaan, daartii kale dambe aad gashayna waa daari shuhadaa. Labadan qofee ku wadayna waa Jibriil iyo Mikaail baa lagu yidhi. Farfac ra'sak, markii intaa lay sheegay baa laygu yidhi buu yidhi, madaxa kor u qaado, kor baan eegay. markaasaa dusheeda waxaan ku arkay buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, wax sida daruurtoo kale ah. Dabeetana waxaa laygu yidhi, kaasina waa gurigaaga adiga janno. markaasaan idhi buu yidhi, aan galay halayo ogolaado, weli cimrigiiba barhkuu laaban yahay baa laygu yidhi. Waqtigii la gelayay maad gaadhinay, weli cimrigiiba barhkuu laaban yahay.
waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam kaloo inoo sheegay, qabriga qofka deynta lagu leeyahay inuu maxbuus ku noqdo, waxyaabaa dhiba qofka xabaasha intuu ku jiro waxaa ka mid a deynta. Sacd ibnu atwal saxaabiga la yidhahdaa wuxuu leeyahay anna akhaahu maat, walaalkii baa dhintay, dabeetana 300 dirham buu ka tegey iyo caruur tiro badan leh. Dabeetana waxaan rabay buu yidhi 300 dirham da inay caruurtani anfacsatay leh xoolo kale ugamuu tegine. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina akhaaka maxbuusun bidayni fadhab faqdi canhu, wariyaa walaalkaa deyntii lagu lahaa buu u xidhan yahay buu nebigu igu yidhi, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee orodo ka bixi. Markaasaan tegay buu yidho, wixii deyn lagu lahaayoo dhan awal wuxuu islahaa caruurta xoogaagana iska qaadato, laakiin markii la yidhi ninkiiba xabaashu ku xidhan yahay ayaan isku dayay buu yidhi wixii deyn lagu lahaayoo dhan inaan bixiyo. Markii dambe nebiga la kulmo wuxuu igu yidhi ma bixisay, waxaan ku yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo wixii oo dhan waan bixiyey, 2 dinaar oo gabadhay ay sheegato ay iyadu markhaati weyday mooyaane bayina bay keensan weyday buu yidhi, laakiin intii kale dhan waa siiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi war taasna run bay sheegaysa iyadana sii 2 dinaar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka wada bixiyey. Axaadiis kalena waa ka tilmaamaya innahu ma'suurun bidaynihi can iljanna, inuu jannada laga xabsiyey oonu jannadii arkaynin isagoo ahlu janna noqon lahaa deynta lagu leeyahay daraaddeed inuu xabsoomayo. Oo maalin maalmaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad isagoo tukaday, riwaayadka qaarkood janaasay leeyay qaarna salaad subaxe, ayuu marku ka baxay buu wuxuu yidhi ahaa huna min aali fulaani axad, waar halkan reer hebel cidi ma ka joogtaa? Markaasaa la wada aamusay. Markaasuu ku celiyey nebigu war wax reer hebeli ma fadhiyaan. Markaasaa la wada aamusay. Markaasuu nebigu ku celiyey war wax reer hebeli ma fadhiyaan. Markii dambaa nin yidhi haa ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nin baa istaagay maradiisa jiidayo oo yaro cabsarayo isleh, taluu nebigu muxuu idan odhan doonaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam war labadii goora hore maxaad iigu jawaabi weyday? Amaa innii lam unawih bismika ila alkhayr, buu nebigu yidhi, magacaaga uma sheegin ama idinmaan yeedhanin ilaa iyo wax khayrumaan idin wada, yacni waxun ma sheegaya, buu nebigu yidhi. Ee ninkii hebel la odhan jiray buu nebigu yidhi wuxuu u xidhan yahay deyntiisii buu jannada uga xidhan yahay. Ee haddaad rabtaan hebel furta, haddaydan rabinna dee cadaabka u sallima. Falow ra'ayta ahla waman yataxarawna amra qaamuu faqadaw canhu, ee haddaad ninkaa reerkiisi iyo dadkiisii aragto waar u sheeg, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ka bixiyaan wixii lagu lahaay si aan qofna wax ugu yeelanin. Idan deyntu waxay ka mid tahay xabaasha waxyaabaha qofka uu ugu xabsoomo. Sidaa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam meydka markuu ku tukanayo wuxuu odhan jiray war deyn ma lagu leeyahay? Hadday yidhaahdaan waa lagu leeyahay, salluu calaa saaxibikum, ku tukada idinkuba odhan jiray. Ilaa iyo Qitaada intuu istaagay uu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo waana ka bixinaya. Waxyaabaha laysku cadaabo waxaa ka mid ah niyaaxada iyo buuqa iyo marya jeexjeexa iyo waxa kan ay dumarku sameeyaan odaygu markuu dhinto. Iyagu waxay isleeyihiin haddaad ooyi weydo ama barooran weydo ama qaylin weydo armaa la yidhaahdaa ninka waddanka may lahayn ama qiimo badan reerka umuu lahayn, laakiin haddii laga naxayo qofka dhinta waa inaan laga daba qaylin, dumarna waa inaanay mare iska dildilaacin, rabshadna waa inaan la samaynin. saasi daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu tilmaamaya cumar ibnu alkhataab wuxuu leeyahay, cumar ibnu alkhataab markii isagoo jiifa ayaa suhayb usoo galay saxaabiga la yidhaahdo ooyaya waa akhaah waa saaxibaah, isagoo le waa markii cumar la dhaawacay ayaa rajaynaya, ee isagoo salaada tukinaya midida la geliyey ee ah nabarkii uu dhintayba. dabeetana suhayb baa wuxuu leeyahay waa akhaah waa saaxibaah, walaalkayow saaxiibkayow buu ku barooranaya. cumar baa wuxuu ku yidhi markaa yaa suhayb atabkii calay waqad qaala rasuulu llahi sal allahu alayh waali wasalam ina almayita yucadabu bibacdi bukaai ahlihi calayh, waar miyaadii ooyeysaa iyadoo nebi maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam meydka waxaa lagu cadaabaa oohinta dadkooda uu ooye qaar ka mid a. riwaayadda bukhaari saasay tilmaamaysa. xadiidka kan
culamadu towjiihaad badan bay saaraan oo ah qof kale camalkiimiya lagugu cadaabaya adiga. waxay culamadu towjiihaadka ay saaraan imaam albukhaari towjiihiisa waxaa ka mid ah waa bibukaai bacdi, marka hore buu leeyay waa bibacdi bukaai ahlihi, waxaanu ku towjiihinayaa inuu yahay qofkii aan markaasi, yacni dhowr towjiih bay culamadu saaraan. midii waxa weeyaan qofka ku dardaarma in loo ooyo, culamada badhna waxay leeyihiin may waxa weeyaan qofka dadkooda ay caadada ka ahayd mas'alada tani ee ogaa in loo ooyi doono ee aan la sii talinin oo odhan haddii aan geeriyoodo imikaba aniga yay cidina ii ooyin, waayo ilaahay baa qur-aanku yidhi quu anfusakum waahliikum naara, waana sida uu ku tegay imaam albukhaari. culamo kalena waxay ku tilmaamayaan waa cidda iyadu sii dardaarantee tidhaahda halay ooyo. carabta waxaa caado ahaan jirtay dee waabaa la kala amaahan jiray, oo inta la isugu yeedho dumarka ayaa gabadha laga dhinta baa lala ooyi jiray, berrita iyaduna qolada kale marka laga dhinta waa inay u tagtaa, bale waa la kiraysan jiray. inta dumar lacag la siiyaa la odhan jiray kaala iyo hebel, si nin weyne inu dhintay loo ogaado aad ugu ooya. dee waana kii gabayaagoodu lahaa idaa anaa mitu fancinii bimaa anaa ahluhu washaqii calaya aljayba ya ibnata macbadi, haddaan dhinta buu yidhi wixii aan anigu xaq u lahaa yacnii igu baroordiiq oo maryaha jeexjeex buu yidhi, oo yacnii aad rafaad badan ha kaa muuqdo wixii aanu ii cuntama. idan waa noocaasi oo kale bay leeyihin waa noocii jaahiliyadu ay samayn jirtay. saa daraaddeed ayaa riwaayadda uu bukhaari doortay waa bibacdi bukaai ahlihi. culamada badh kalena oo sida ibnu taymiya ka mid yihiinna ra'yi kaa kaba gadisan buu kusii tilmaamay oo ah lagu ciqaabi maayo waa lagu cadaabayaa. lagu cadaabayaa de wuxuu leeyahay yata'allam, haddii dushaada lagu sameeyo waxaana doonaynin way ku dhibaysaa, adigoo malag wax ku weydiinaya naftuba ku haysato hadday baroor kula soo ag doontaan waa ku dhibaysaa buu leeyahay. waa nooc min atacdiib buu ku tilmaamaya, isaguna macno caynkaasi ah oo ka gadisan macnayaashii culamada kale sheegayeen buu ku tegay. laakiin mid kasta ha noqotee, waxaana ay sheegayaan masalan nucmaan ibnu bashiir xadiidka saxiixa ee bukhaari baan rajaynaya inuu ku yaallo waa ka tilmaamaya ugmiya calaa cabdillaahi ibnu rawaaxa. cabdillaahi ibnu rawaaxa miyir beelay, dabeetana isagoo miyir le ayaa waxaa isdul taagtay walaashii oo leh waa jabalaah waa kadaa kadaa sheegaysa, ma hebelkii buurta ahaayo bay leedahay, yacni ammaan ayay kula dul barooranaysaa. dabeetana wuu soo miiraabay, markaasi wuxuu yidhi maa qulta naa maxaad lahayd mar intaan jiifay, wixii ay lahayd bay sheeg sheegtay. wuxuu yidhi waxmaad odhanin ilaa waxa la weydiinaya anta kadalik, war waxaan ay sheegaysa ma tahay. dabeetana markii uu dhintay ee dambe walaashii dib ugumay ooyin, waa jabalaaya waa sayidaagii waa iskaga tagtay. waxaan kusoo koobayaa wakhtigoo iska kooban daraaddeed cadaabulqabriga waxyaabaha lagaga badbaado waxaa ugu weyn in marka hore siduu walaalkay dariskii iga horreeyay tilmaamayay in geerida loo diyaar garoobo oo acmaal saalixa oo uu qofku samaysto. bushaaro bushaaro bushaaro, haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga. haddaba isqoristu waa ay socotaa. hadan hore ugaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashada kaaga muuqda. hamoogaaniga dugsiga online-ka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daaru hijra.